salmaan rushidi oo ah qoraaga buuggii loogu gafay kitaabka qur-aanka ayaa lumiyey aragga hal eel wuxuuna ka naafoobay oo ka dareenbeelay gacaan kadib markii lagu tooreeyey maraykanka bishii agast waxaa sidaas axaddii shaaca ka qaaday wakiilkiisa salmaan oo toddobaatan iyo shan jir ah ayaa kadib hanjabaado badan oo loo jeediyey markii uu daabacay buugga aayadda shaydaanka waxaa dhowr jeer toori looga dhuftay koorta iyo caloosha isagoo ku sugan gobolka new york rushdi ayaa kadib helikoba loogu qaaday isbitaal u dhow halka uu weerarku ku dhacay waxaana lagu sameeyey qallin deg deg ahaa wuxuu lumiyey aragga hal il saddex dhaawac oo halis ah ayaa koorta ka gaaray hal gacan naafo ayay noqotay oo dareemihii ayaa ka tegey kadib markii nierfayaasha ay go-een sidoo kale shan iyo toban dhaawac ayaa xaboodka iyo caloosha kaga yaala waxaa sidaasi yidhi wakiilkiisa henry weyly oo la hadlay wargeyska i e bays ee dalka sbain dhaawacyadu waxay ahaayeen kuwo aad u qato dheer wuxuu ahaa weerar aada u xun ayuu yidhi wakiilkiisa anri ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer kuna saabsan halka uu hadda ku sugan yahay salmaan rushdi iyo haddii uu weli isbitaalka ku sugan yahay qoraaga britishka ah ayaa sannado badan ku noolaa dhuumasho kadib markii hogaamiyihii hore ee iraan uu u amray in la soo dilo sababo la xidhiira in uu u gofay diinta islaamka